maamulka dowladda hoose ee degmada laascanood ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasibad markaas ay ku weynaynayaan sanad guuradii 29aad ee 18-ka May ee Soomaaliland. Munaasibaddan oo ay ka soo qayb galeen mayorka degmada laascanood, xogeyaha dowladda hoose, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mayorka degmada laascanood. Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May sanad guuradii 29aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa dhowr farxadood oo isku lamaan, mar waa 18-kii May, mar waa bishii Ramadaan, mar waa ciiddii oo foodo inagu soo haysa, mar waa 10-kii dambe ee khayrka badnaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, guud ahaan shacabiga Soomaaliland, gaar ahaan shacabiga ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascanood guud ahaanteenba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta xarunta madaxtooyada xafladdii lagu qabtay saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ku siiyey bilado. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay, waanuna kaaga mahad celinaynaa. Maanta xafladdu inteena way ka weynaan lahaydeen, laakiin waxaad la socotaan adduunka xanuunkan corona-19-ka inuu farabaas ku hayo, inuu guri kasta iyo geed kasta oo caalamka ka mid a inuu gaadhay baad la socotaa. Waxaan leenahay Ilaahay xanuunka isaga weyne ay naga dulqaado. Maanta waa maalin ugu weyn, maalin qaran, waa 18-kii May oo xuskii 29 guuradii sanad guuradii 29aad ee qaranka. Runtii waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ciidamada dabdamiska iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliland. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay xaflada tan maanta ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada maanta inuu isugu nimi, iyadoo aan ognahay inay jiraan xanuuno ama xanuun aafeeyey dunida oo dhan oo wax weeye adduunka oo dhan kaga qaylalisiiyey. Inaad isticmaashaan dhiirranaan, aad isugu timaadaan, waad kaga soo qayb gashaan xafladeenna tan, inagoo weliba aan ka tegin. Taa markaan isna qabanta waxaan isugu nimi sanad guuradii 29aad ee xiska 18-ka May. Horta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo salaamaynaa jananada ciidamada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. 18-kii May waa maanta maalintii 18-sanadguuradii 29aad. 18-kii May waxaan leeyahay shacabiga Soomaaliland meel kastaa joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo leh. Inaanu maayarka la soo qayb galno kulankan wanaagsan ee quruxda badan, iyadoo ay jirto xanuun corona fayraska, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sidaad noogu soo dhaweysay. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Daruush, Aerial TV, Laascanood. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega eDahab.